filmka ay ku bilaabanayaan diyaaradaha dagaalka oo kacaya soo nadeegaya dooliyashana waxay ahaayeen kuwa tababar ku jiray intaas kadib muqaalka ay isku jiraya Captain Michel oo ku magac dheeraaba Maverick Maverick wuxuu ka mid ahaa dooliyasha diyaaradaha dagaalka midkooda ugu xirfada badan dhammaan qolkiisana waxa ku sharaxnaa sawir kala duwan oo ka tarjumaya dhacdooyin xanuun badan oo uu hore u soo maray dhacdooyinkana waxa ka mid ah midii uu ku waayay saaxiibkiisa oo Goose lagu magacaabay isagana wuxuu ku dhintay howlgal halis badan oo ay ku jireen labadooda intaas kadib Maverick ayaa soo aaday xarunta ciidamada cirka ee Mareykanka maalintana wuxuu isku diyaarinayay inuu ka qayb galo mashruuc lagu magacaabay Dark Star Scramjet Program si kastaba ahaateena si xumo isla markii uu maaday xarunta Hondo iyo kooxdii uu ka tirsanaa ayaa u sheegaya war uusan Maverick ku farxin isagana waxa lagu xujeynayay si uu mashruucan uga qayb galo inuu ku wado diyaaradaha dagaalka joog gaaraya 3400 mitir per second kiiba Maverick markuu intaa maqlay wuxuu isku diyaarinayay howlgal uu challenge-gan kaga gudbayo halkana waxaan ogaanaynaa in Sir Kane lagu magacaabo uu ka dambeeyay ba arintan Kane isagana wuxuu imaanay isla markii Maverick diyaaradiisa ay hawada sii galeysay intaa kadibna soo ogaado waxa dhacaya wuxuu soo galay xarunta ciidamada cirka ee Mareykanka Maverick kadib daqiiqado badan wuxuu xaqiijinayaa masaafadii lagu xujeeyay inuu ka gudbo xarunta maamulkana isla markii ba dabaaldeg ay isqabsanaya si kastaba ahaatee Maverick wali kuma uusan qanacsanayn xanaaq awgeedna heerka in diyaaradda lagu wado uu ka gudbaya maadaama xadka ka baxayna diyaaradiisa ay ka dhigaysa in hawada ay ku burburto nasiib wanaagna isaga baarashadu iyo dhulka ku imaanaya intaas kadib arrintii uu sameeyay waxa ka caroonaya Kane oo ahaa bataliyihii ugu sarreeyay ee ciidamada cirka halkana waxaan ogaanaynaa in Maverick mar walba hoos uga dhici jiray darajadii uu joogay maadaama tani ay sabab u ahayd amar diida uu xil walba samayn jiray qaladkii uu hadda galayna waxay ka dhigaysaa in dib loogu celiyo iskuulkii uu ka soo bartay wadada diyaaradaha dagaalka si kastaba ahaatee Maverick isaga waxaa difaacaya saaxiibkiisii hore ee Tom Iceman lagu magacaabay Icemanna wuxuu ahaa hogaamiyaha ciidamada badda garab istaagiisana waxay ka dhigaysaa in Maverick la siiyo fursad labaad oo isku soo muujin karo intaas kadib Maverick wuxuu la kulmayaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada cirka ayagana waxay u soo bandhigayaan inuu diyaariyo sida loogu guuleysan lahaa howlgal aad u halis badan howlgalkana wuxuu ku aadanaa burburinta goob sharci dara ah oo lagu keydinayo uraniumta laga sameeyo hubka awoodda badan ee nuclearka goobtana midowga NATO ayaa u arkay mid halis ku ah danahooda gaarka ah si loo burburiyana Pentagon ayaa amar ku siinaya ciidamada cirka ee diyaaradaha inay qaadaan weerar lagu burburinayo goobta sharci darada ah si kastaba ahaatee bartilmaameedka wuxuu ahaa mid aad u halis badnaa maadaama buuraha ku hareereysnaa ay saarnaayeenba hubka awoodda badan ee ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha dagaalka Maverick wuu argagaxaya marka loo sheegay inuusan qayb ka ahayn howlgalkan isaga nasiib xumo waxaa loo sheegay inuu tababari doono 12 qof oo loo soo xulay howlgalkan si looga qaato 6 ka mid ah si howlgalkan u fuliyaan 12 qofna rooster ayaa qayb ka ahaa kaasoon ahaa Maverick saaxiibkiisii Goose lagu magacaabay Maverick marka hore wuu ka labalabanayay arrintan maadaama isaga uu ahaanba macalin balse uu yahay duuliye farta ka xiran si kastaba ahaatee waxaa lagu amray inuu kala doorto inuu macalin noqdo ama inuusan weligiis dambe diyaarad dagaal ka xeyn doonin ugu dambeyntiina Maverick wuu ku khasbanaanaya arrintan intaa kadib maqaayad halka ku taal ayuu ka cuntaynaya gudahana wuxuu ku dhex arkay XTC hore ee Benny lagu magacaabay inkastoo ay isaga weli jecel u hayseen Maverick dhankiisa waxba ma uusan u heynin ayada arrintana Benny ka caraysiinaysa tani awgeedna waxay ku xukumaysaa inuu bixiyo dhammaan lacagaha dadka maqaayadda joogay Maverick isagoo rabi inuu ka bixiyo nasiib xumo lacagta ay ku yaraanaysa Benny iyadoo fursadan ka faa'iideysanaysa ardadii uu macalinku u noqon lahaa iyo ku fasaxaysa ayagana maqaayad ay ka saarayaan ayagu aan ogeynba inuu yahay ba macalinkoodii tababari doona Maverick isagoo bix rabin wuxuu arkay ardadii uu tababarka siin lahaa oo wada ciyaaraya arrintan isaga saaxiibkiisii Goose ee ka dhintay ay soo xasuusinaysa intaa kadibna waxaa la qaaday dhacdadii uu saaxiibkiisa ku dhintay saaxiibkiisu wuxuu ahaa mid diyaaradii uu saana ka soo dhacay isagoo howlgal ku jiray Maverick isaga waa ula joogay saaxiibkiisa xilligii ee nafta ka baxaysay maalintii xigtay 12 qof ee tababarka ayaa la diyaarinaya ayagan way argagaxeen markay arkeen in ninkii ay maqaayadda ka saareen uu yahayba macalinkoodii tababari doona Maverick wuxuu u sheegay in tababarkooda uusan noqon doonin midkii qadiimiga ahaa casharka ugu horeeyan wuxuu ahaa mid ay hawada u duuli doonaan maadaama ayagan ay tababar hore u haysteen way u fududaanaysaa arrintan xitaana ayaga waxay ku heshiineen qofka aan tababarka si fiican uga soo bixin inuu sameyn doono 200 oo bush aba intaa kadibna way u bilaabanaysaa Maverickna wuu ka sarmaraya dhammaantooda si kastaba ahaatee markay soo degteen rooster ayaan arkeyna oo 200 oo bush ab sameynaya kadib markii uu si fiican uga soo bixi waayay howlgalka maalintii xigta Maverick ayaa u sharxay kooxda howlgalkii lagu burburinayay xaruntii sharci darada ahayd ee keedka uraniumta Maverick wuxuu u sheegay inta howlgalka ay ku jiraan in radar uu hagi doono ujeedkan wuxuu ahaa in marka hore ay burburiyaan gantaalada awood badan ee buuraha dushooda saaran diyaaradahoodana waxaa qasab ahayd in 100 fiid ee dhulka ka sarmaraan howlgalkan wuxuu ahaa mid maskax ahaan iyo jir ahaanba aad u adka maadaama xabaaraha aadka u sare ee diyaaradooda ay ka dhigi kartaba in neefta ay ku adkaato xilliyada qaar intaasna waxaa sii dheereed in qasab ay tahay in 3 daqiiqo gudahood ay ku soo laabtaan xarunta ayagoona marka hubka halka ku xirnaa soo burburiyey Maverick wuxuu marar badan uga degayaa waqtiga ay ku xisaabtamaan si ay marka cadowgooda u burburiyaan rooster isagana wuxuu soo jeedinayaa in sidoo kale xirfadda duuliyaha ay ku xiran tahayba maadaama ay dhexmari doonaanba buuray adag tahay in la dhexmaro
هانجمان اسقو اسكرجا ان فكرت وسو جيدنيو وخه بلابي ان روستر وسو حسوسيه بدمشدا ابيهيسا تانن حلبدودا اي كدغيسا ان دغال و هلكا كدخا اورمو سيكستا با اهات مارفيك يا دربدي بحالادودا دجينيا مانتي حقت مارفيك يا بوقنيا صاحبكيسي ايسمان و اهاب مدحا ايدمدا بدا وقت حاضر كان ايسمان حالديس اهدي او حمد حتى ان اسقا ما اوسن هادلي كرين لابدودا انت اي ودهلين ايسمان قاب قرال اهان اي مارفيك كولا حريريي مارفيك وحي او شاقيا والوالك او كاقبو ان روستر وقيبك يا بهول قالك مادام او كبغيبا ان سيدة ابيس او كال او ساقنا او دنتو مارفيك وحي او احامدك فكريا روستر سيدة ويل كيسا او كالا مادام ابيس او احابا ساحبك سادبتا او اك جوغي بدن مشاديسا شاكدار كدبنا ايسمان اكولا تلانيا انو اسك الابو والوالك مانتي حيكتن اسراكيش عيدمد عركة ياسو جيدنيا ان هول قالك ايهال اسبوعك صوهر مريان مادام ايسو قارت حوك سردون او شاقيسا ان كادك يورانيوم تلقورشينيو ان هالكا لغا سارو sawbtan awgina marfig ee durbadi babalaabiyan uu sharxo wajiga labaad ee howlgalkooda ugu horeen koox ayaga kamid ah ee burburin doona hubka gantaalada ah ee ku xiran buuraha inta kadibna koox kale ayaa u dhaqaaqi doona si ay markaa u burburiyaan kaadkii uraniumta ee sharci darada ahaa ayagoon markaa bam awood badan halka ku burburinaya ugu dambeeyteen istaraatiijiyada dagaalka waa isku fahmayaan maalinta xigta nasiib xumo waxa dhimanaya marfig saaxiibkiisa iceman geeridiisana mid qaran ayaa ahayd maadaama uu ahaa madaxa ugu sareeya ee ciidamada badda kadib dhimashadiisa marfig markale ee jagadiisa hoos loo dhigaya isagana sarkaalkan oo cyclone lagu magacaabay ku aadanay inta barku uusan si fiican uga soo bixin intaas kadib marfig isagoon iyo jabsan xtc bani iyo la tashanaya iyadana waxa ku dhirigelinaysa inuu samarna riyadiisa ka rajo dhigin ku salaaba xarunta cyclone ee labareega tobarka 12kii qof ee howlgalka loo diyaarinayay dhinaca kale marfig isagoon la amrin iyo aadiya hareeraha goobta uu howlgalka ka dhici doono dhammaan dadkii xarunta ku sugnaan isla markiiba walwal ayaa galaya cyclone wuxuu u qabanay inuu ku soo laabto 2 daqiiqo iyo 15 second sigastaba ahaatee marfig ayaa ku soo laabanay isla waqtigii loo qabtay maadaama hadda xirfadiisa uu soo banigeen marfig ayaa loo ogolaanay inuu noqdo hoggaamiyaha guud ee howlgalka halista badnaa ugu dambeeyteen si uu howlgalka u galo ardaydiisa uu lix qofood ka dooranaya roosterna dadkaas qayb kama uusan ahayn balse marfig ayaa isaga u dooranaya hoggaamiyihiisa labaad ee howlgalka ku weelinaya tanana waxa la macnaheed in howlgalkan halista badan marfig iyo rooster ay kala hoggaamin doonaan 2 koox oo kala duwan ujeedkan wuxuu ahaa si aan hal mar dhamaantooda looga adkaanin sida waqtiga uu socdayna maalinta howlgalka ayaa la gaaraya ugu horeen marfig waxa weelinaya diyaaradan oo laba kamid ah kooxda ay sarnaayeen rooster dhankiisana laba diyaarad kale ayaa weelinaya inta kadib afartan diyaaradood ee howlgalkooda ku galayaan markay goobta u dhawaadeen ciidamada badda ee Mareykanka ee gantaal ku garaacaya xaruntii ciidamada ee cadawga halka ku lahaayeen arintana waxay hoos u dhigaysay in cadawga iska difaacaan diyaaradaha dagaalka inta kadib kooxda koowaad ee marfig uu hoggaaminayo ayaa burburinaya xarumiyada cadawga ee ka ag dhawaa keedka uraniumta isla markaana kooxdii uu rooster hoggaaminayay ayaa bam awood badan ku burburinaya kaadkii uraniumta ee bamka nukleerka loo diyaarinayay in laga sameeyo si kastaba ahaatee kooxdan ayagoo soo laabay rabi gantaal awood badan ayaa lagu garaacaya isla markeena dhinaca hawada ay aadayaan ayagoo u gambinaya gantaaladii lagu soo tuuray si kastaba ahaatee rooster waxa ku adkaanaysa in gantaalada uu ka leexdo si lama filaan ah marfig oo nafta u horay ayaa diyaaradiisa isku aadinaya gantaalka tanana diyaaradiisa ay burburinaysa balse nasiib wanaag baarshuud uu ku badbaadayo xarunta maamulka ayagoo u maleynaya in marfig uu dhintay isla markiiba ciidamada kale ayaa lagu amray inay dib u soo laabtaan dhinaca kale helikopter ee marfig arkaysa soona ceyrsanaysa marfig isagoo u muuqday mid la hareereeyay nasiib wanaagka rooster ayaa burburinaya helikopterkii cadowga isagana nasiib xumo si lama filaana diyaaradiisa gantaal ayaa lagu dhufanaya si lamida marfigna dhulka iyo baarashood ku soo deganaya labadoodan markii ay kulmeen qorshihii cadowga uga baxsan lahaayeen ay qorsheynayaan intaa kadib ayagoo jawraarka jira ka faa'iideysanaya cadowga ay ka xadayaan diyaaradoodii dagaalka ee u taalay xaruntooda labadoodan isla markiiba dhinaca xarunta ciidamada Mareykanka ay soo aadayaan si kastaba ahaatee laba diyaarad kale ayaa soo dabraacaya marfig iyo rooster waxay isaga dhigeen inay isku kooxiyeen maadaama isku diyaarad wateen si kastaba ahaatee labadooda ugu dambeeyay diyaaradaha cadawga hawada ay ku burburinayaan ayagoo markaa u adeegsanaya xirfadooda gaarka ah si kastaba ahaatee silma falaana diyaarad saddexaad ayaa soo weerareysa nasiib wanaagna daqiiqadii ugu dambeysay hangman ayaa burburinaya diyaaradda iyo gantaalkii ay ku soo rideen halkaasina ku badbaadayaan ayagoona xarunta ku soo laabanaya inta kadibna dhammaan ciidamada halka jooga ayaa u hambalyeynaya maadaama ay ku soo guuleysteen howlgalkii ay u baxeen marfig iyo rooster labadooda si gaar ah isku hambalyeynayaan maadaama ay labadooda ka dambeeyeen guusha muuqaalka ugu dambeeyna waxaan arkayna marfig iyo xtc bani oo dib isugu soo laabanaya halkaasina filmkan maanta ku dhamaanaya daawadahayga sharafta lahow waxaan ku xasuusinayaa inaan saarannahay wadadii aan ku gaar lahayn 200 kun oo subscribe hadaba inoogu soo biir hadii aad nagu cusub tahay sidoo kale like saar muuqaalka mahadsanid.